hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa qalabkii ugu badnay guddoonsiisay macadka hay'adda shaqaalaha dawladda si kor loogu qaado xirfadda shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala xarumaha dawladda. Waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta macadka shaqaalaha dawladda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: maanta halkan waxaan u joognaa kolley, iyadoo dee madaxdii kale ay taagan yihiin halkan goobtan joogaan, inaan ku wareejinay qalab lagu caawinayo, lagu taageerayo macadka tababarka hay-adda shaqaalaha. Macadkaasoo weliba mashruucan diwaan-habaynta shaqaalaha ay fulinayso hay-adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland iyo macadka wada shaqeyn dhow bay leeyihiin, meelo badan bay ka wada shaqeynayaan. Waxaa ka mid a wada shaqeynta ah taa maanta aynu joognay, a capacity building loo sameynayo, in la qalabeeyo kalaasyada wax lagu dhigto, laibrariga iyo laababka kombyuutara, IT, furniture, qalab labadaba isugu jira ayuu mashruucu ka caawinayaa. waxaa kaloo mashruuca wada shaqeyn dhow ka wada yeelanna, haddii ilaahay ka dhigo, maxadka ay tahay in laga caawiyo wada shaqeyn laga yeesho xagga taageerista manhajka ardayda loo dhigayo, sidii sare loogu qaadi lahaa, loola raadin lahaa jaamacada international ka caawiyo maxadkii wada shaqeyn dhow ku wada yeeshaan in manhajkii kor loo qaado. waxaa kaloo iyana wada shaqeyn dhow ka wada yeelan doonaa shuruucan diwaan-habaynta shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha fuliso, in xaggii tababarada in maxadku naga caawiyo, lagu tababaro wasaaradihii hay-adaha dawladda, shaqaalahoodii lagu tababaro dhammaan wixii shuruuca ee la xidhiidha human resource management. Marka hore, maanta waxaa sharaf noo ah in maxadka oo qayb ka ah barnaamijkan dib loogu habeynayo shaqaalaha dawladda ay soo gaadho alaabtii ugu horreysay ee dib loogu casriyeynayo maxadka. Maanta waxaanu halkan kaga gudoomeynaa mashruuca kuraastii ardaydu ay ku fadhiisanaysay oo ah 700 kursi, qalabkii xafiisyada, miisaskii, kuraastii, kabadhadii. waxaa noo soo socda maalin dhow aan la wareegi doonaa iyagana qalabkii kombyuutarada iyo qalabkii meetingka, gaar ahaan video conference-ka. waxaa maanta yara halkan aan loo wareegnay sabuuradihii iyo meeting room-ka, kuraastiisi iyo miisaskiisa. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda Shaarmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo ku wareejiyey macadkaasi qalabkaasi ay ugu talagaleen sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dawladda. waxaana gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa: Salax Xuseen, maanta waa maalin weyn runtii oo hay-adda shaqaalaha dawladdu ay mar labaad dardargelin iyo dib u habayntii shaqaalaha dawladda ee muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay ay bilaabayso qayb kale iyo weji kale oo ka mid a oo ah budhigii tayinta shaqaalaha dawladda. sida la socoteen, muddooyinka u dambeeyay waxaa qaranka usoo dhammaaday tirintii shaqaalaha dawladda, oo aanu soo ogaanay tirada dhabta shaqaalaha dawladda, tayadooda, baahi iyo baylaha, barkhadii iyo baahi waxa ay qabaan, oo ay qayb weyn ka ahayd in tababarada cilmigooga iyo xirfadooda kor loo qaado. hay-adda shaqaalaha dawladdu waxay maanta diyaarinaysaa saaxaddii tababaradaas ay ka dhici lahaayeen, oo waxaa la dardargelinayaa macadkii shaqaalaha dawladda ee inta badan laba kacleynta iyo wanaagga ku socday in laga horumariyo halka qalabka iyo qaabaynta iyo wixii agab u baahan yihiin si tababarada ballaadhan ee dhowaan furmaya ay u fuliyaan. hay-adda shaqaalaha dawladdu iyadoo ka jawaabaysa baahida shaqaalaha dawladda xirfadda iyo aqoon kororsiga, waxay maanta macadka shaqaalaha dawladdu ku wareejinaysay qalab wax badan ka tari doona dib u habaynta shaqaalaha dawladda, in ka badan 700 kursi, sabuuradihii, miisaskii, iyo wax walba oo u baahan yahay shaqaale inuu wax ku barto, kombyuutar iman doona, qalabka casriyeynta iyo dib u habaynta arnaanka waxbarasho oo dhan bay macadka shaqaalaha lagu kabi doonaa si ay u noqdo macad gudan kara ama kor u sii dhaafin kara adeegii wanaagsanaa ee walba hayay. sidoo kale, hay-adda shaqaalaha dawladdu waxay dhowaan qorsheynaysaa iyo macadka shaqaalaha dawladdu in tababaradaasina ay gaadhaan gobollada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland, oo aanay noqon kuwa hargeysa ka baxa ee gobollada oo dhan laga diyaarin doono in tababaradaasi ay runtii dadka wada gaadhaan oo aqoonta meel walba laga helo. mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dawladdu markii hore tirin buu ku socday oo shaqaalihii dawladda aanu tirinay, markii dambe siyaasadihii lagu dhiqi lahaa baanu samaynay. maantana qalabkiibaa bilaabmaya, marba wejibaa furmi doona ilaa laga gaadho inay shaqaalaha dawladdu noqdaan kuwa ugu xirfadda badan, ugu xoolaha badan, ugu xasaanadda badan ee adeega ay u qalmaan siin kara shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. waa bishaaro iyo dardargelin iyo horumarintii socotay oo halkaa looga sii dhowaanayo, xukuumadduna ay diyaar iyo horumarin badan ka geysan doonto inay shaqaalaheega tayeyso si shaqaalahaasi sawir wanaagsan uga bixiyo xukuumadda. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.